eel oo ka mid ah meelaha ay ku dhufteen abaaraha ka jira dalka oo ay ku sugan yihiin madax ka socota dawlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ka socda howlo kala duwan oo wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee halkaasii ka jira. Madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlay xaaladda halkaasii ka jirta ayaa sheegay in magaalada ay ka baxeen qaar ka mid ah shacabka degnaa taasi oo ay sababtay abaarta halkaasii ka jirta. Magaalada tan waxay ahayd magaalo jamcisay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay guryihii quruxda badnaa iyo dadkii aan meeshan deganaa inay maanta faaruq tahay, guryo fara badan dudusan yihiin. Golaha kale waxaa la rabaa inuu tusaale u noqdo magaaladan haybaddii sharafti lahayd inay ku soo celiso, inay noqoto magaalo loo dhan yahay, inay noqoto magaalo Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku faanto. Runtii waxaa sharaf noo ah madaxda dalkan timaada wixii yidhaahdaan eelhana la geeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu hadda u dambeeyey nasiib darro ciriiri waqtiyo haysa darteed wuxuu jeclaa inuu eel soo booqdo yimaado. Waxaan rajaynayaa inay magaalada tan noqoto meel kulmisa madaxda caalamka iyo kuwa Soomaaliyeedba oo loo soo dalxiistago. Waxaan laga rabaa xadaaradii inay lagu soo aadaa inaa muujisaan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshaha degmada dib u dhigay laga digtoonaado. Waxaan rajaynayaa dadka reer Geel ee xadaariga ahaa yaan taariikhdu inaga xumaanin, yaysan taariikhdu inagu xumaanin midnimadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada, kala aragti duwanaantiinana ixtiraama. Ma diideyno inaa kala aragti duwanaataan, laakiin waxaan rabaa markay doorashooyinku dhammaadaan wixii lagu heshiiyey inay dhamaato. Waxaa ceeb ku ahayd eel inay muddo ka badan kuwii degmooyin kale ee dib u dhacdo. Arrintaas farsamo xumadeeda waxaan rajaynayaa inay meelaha kale ka dhicin, idinkana inaad ka bogsootaan wixii khaladaad oo dhacay. Waxaan rajaynayaa madaxda la doortay inay si daacad ah oo siman ugu shaqeeyaan. Cabdishakuur Ibraahim, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.